والله وبركاته وعشر كيكو بيد وحوين اس بي اس اس بروجرام بروجرام كان اس بي اس اس كاليرا سي لو جلي داتا انتريغا ماركا بروجرام كاس بي اس اس كو حكو كوبين وحويان داتا فيو يا فاريبل ماركا الا اد فاريبل كاستعمالشو اود حكت سو جلي سم داتا انتريغا جي سو جليسو داتا فيو كم استعمال كريس هلكن ميكو حكا مقلا وحويان ان نيم دين حكا كو فنا وحكا مقلا وحويان نيم wa magacii amba wa name wax soo gelinaysa weeyaan wa tvs ka koobnaa oo halkan ku dhufanayso markaa ku dhufato aad ka dooranayso man nominal ba midheet ba stretch ba ee halkan wadidki weeyaan waxa weeyaan inta magac u qaadanayo magac oo dhameystiran mise magac laba in halkad ka weynaysanayso weeyaan halkan waxa ku qoran wadid oo noqonaya waxa weeyaan inta qaadanayay halkan waxa ku qoran waa dismal dismalku waxa weeyaan salaahan hadii aad xisaab gelinayso amba job amba income gelinayso point yadu qaadanayay imiga hadii aan halka ku dhufano hadii aan ku dhufano halka waxa weeyaan xogtiina baan ugu qoran xogtiina waxa ka koobantay waxa weeyaan one name oo qaadanaya street iyo date of birth salaan tan code ee bishii labaad 1919kii 0.5 ama 0.2 centi ma qaadanayo marka waxa weeyaan laakiin income ku qaadanaya oo waxa weeyaan numeric income ku qaadanaya oo hadaad qoro 0.9 centi $100 $0.9 centi hadaan qoro wuxuu qaadanayaa dismal ku qaadanayaa halka waxa ku qor waa coding variable kii waa job kii wuxuu qaadanayaa 1 iyo 2 baad kala sinaysaa sidoo kale in wuxuu email iyo female 1 iyo 2 baad kala sin karaa labadaasina waxa weeyaan waa in nominal or coding labadaba way noqon karaan iminka hadii aan eegno salaahan label meesha ku qorantay label oo kale waxa weeyaan label wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan magaci dhameystiran baad gelinaysaa value waxa weeyaan salaahan waxaad kala siinaysaa 1 iyo 2 waad kala siin kartaa hadii aan halka ku dhufano salaahan tii halka aan furno waxa ku qoran value salaahan waxaad oranaysaa 1 baad siinaysaa deetana label kina waxaad siinaysaa in lecture baad ku qoraysaa ama students ayad ku qoraysaa waxaad kala ku qori kartaa 1 female 2 male oo kalaad ku qori kartaa salaahan halkan waxa ku qoran measurement oo ah measurement aan ku dhufano waa measurement waxa ka koobantay waxa weeyaan scale ordinary and nominal waa in marka statistics ki aad in yar yarta waxa ka taqaana cabiraadihii iyo measurement of statistics scale ordinary nominal halka waxa ku qoran align iski waxa ku qoran oo left right center salaahan marka programkan SPSS ka halka wuxuu ka koobiyo kale waxa weeyaan waa row imaka waa row hadii halka ku dhufano tusaalahaan labelkana waxa weeyaan hadii halka ku dhufano in column value iyo kale columnna uu ka koobayay in row iyo column arkaa imika kan saw dheer wuxuu noqon karaa imika kaas waxa weeyaan column iyo row marka hadii aan programkii in SPSS-ka barbar dhigno programkan excel-ka excel kiya programka oo SPSS ku waa isku mid 80% baan oran karnaa anagu ba 80% waa isku mid ama 90% ba iminka row ka kooban yahay programkan excel ku column ka kooban yahay column kiisina waa ka marka xogtii oo dhan isagana waa nigi horo gelinay data entry waa gelinay programkan excel ka qudhiisay in waa gelinay isla data entry given gridona marka programkan SPSS ka marka datada gelino xagga sare wuxuu ka koobay waxa weeyaan edit key view key in analyze key graphics key oo ka xogti xagga sare ku qoran saadu save gareysanaysay saadu imkaran soo edit gareysanaysay marka insha Allah bidnu lahi kelin waxaanu gelin doonaa xogta bin ku qori doonaa marka xogtan ku qorno aynu gelino in information kan datadeenan gelino ayaynu sharaxi doonaa waxay kaliyeen measurement scale nominal scale iyo gender-ka si loo gelinayay iyo xogta xagga sare ku qoran sidii loo gelinayay qudhiisa in ayaynu gelin doonaa hadii ilaahay raaxdo marka insha Allah bismillaah kaliyeen intaas aynu ku soo koobaynaa in casharka hadii ilaahay raaxdo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.